khayraadka macdanta waxay kaalin mug leh ka qaadataa kobaca dhaqaalaha iyo horumarka dalalka ee bakumanaystay khayraadka macdanta kala duwan gaar ahaan macdanta farakutiriska ah ee ka qayb qaadata dhismaha agabka xiriirka iyo tiknoolajiyada si gaar ahna loogu sameeyo sanadahan hubka isla markaana abuurtay in dunidu isku hirdido loolanba anna u galaan sida ay u hanan lahaayeen wa qodobka aynu barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga todobaadkan aynu ku la faguri doono waxaan markale todobaadkan aan barnaamijkan ku soo marti qaaday Ibrahim Saciid Yusuf oo ah aqoonyahan ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ku soo dhawow Ibrahim barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga wandhowe xasan oo maansanta bal markii ugu horeysa waxaan jecelahay inaad inoo faahfaahiso xiriirka ka dhaxeeya macdanta iyo dhaqaalaha bismillaahir rahmaanir rahiim xiriirka dhaxeeya dhaqaalaha iyo macdantu waxa weeye xiriir qoto dheer oo sida culimada dhaqaalaha iyo macdantu ay xusaan laba boqol oo sano ka hor bilaabmay markii adduunku uu ku baraarugay gaar ahaan dowladaha xagga teknolojiyadda sahaminta macdanta ku horeeya ay ogaadeen in macdanaha ilaahay subxaana watacaala gibilka uu ku manaystay 17 macdanood oo qaali ay jiraan. Markaas ayaa la ogaaday in macdantii ay tahay il dhaqaaleed oo gaashaana ama strategic economic resource oo ah il dhaqaaleed oo dhaqaaleed oo muhiim ah. Markaas 17 macdanood maxay kala yihiin? 17 macdanood aad bay u tiro badan yihiin, laakiin 3 macdanood ayaa la xusaa inay yihiin 3da ugu mudan ee maanta adduunku ku loolamayo, gaar ahaan Mareykanka iyo China. Oo la xuso China in 3da macdanood uu soo saaro 79% saddexda macdanoodna waxa weeye macdanta lithium-ka la yiraahdo, tantalum mid kale la yiraahdo iyaduna, iyo cesium. Saddexda macdanood marka kalgalka curiyaasha la eego mid waliba wuxuu kaga jiraa meel gaara. Marka culimada macdantu waxay xuseen saddexdaasi inay muhiim yihiin samaynta teknolojiyadda geyga. Cidda saddexda macdanood gacanta ku dhigtaana inay noqonayso cidda mustaqbalka wax soo saarka teknolojiyadda adduunka saameynaysa. Meelahay ka qayb qaataanna waxaa ka mid a sida macdanta lithium-ka oo kale bayteriyada laga sameeya, waxay qayb ka tahay agabka caafimaadka, iyadana qayb bay ka qaadataa baabuurta electricity-ga ku shaqeeya. Qayb weyn ayaa kaga jirta oo macdantaas laga soo qaataa lagu sameeya. Sidoo kale macdanta iyadana cesium oo naadir ah, iyadana waxaa laga sameeyaa GPS-ka oo ah hanaanka barta ama baraha gibilka oo loo adeegsado in qofka uu tusmeeyo ama uu tuso goobaha halku doonayo inuu tago, fogaanteedo kale inuu ogaado. Marka waxaa la odhan karaa saddexda macdanood waa saddexda macdanood ee imanka adduunka loolanka ugu baan adduunku ku jiro si ugu tartami lahaa. Marka wadamadaasi ku tartami karaa iyo noqon karaa madan khusa waa wadanka Mareykanka iyo wadanka China, oo Chinuhu waxa la yidhahdaa suuqa macdanaha naadirka ah ee saddexdan xusnay, lithium-ka iyo tantalum iyo cesium-ka, saddexdaas 85% ayaa suuqyada adduunka lagu iibiyo uu haystaa. Kaalinta marka dhaqaalihii ay ka geli karaan macdantu maxay noqonaysaa? Kaalinta macdanta ay dhaqaalaha ka qayb qaadan kartaa waxa weeye wax soo saarkii teknolojiyadda iyo production-kii agabka warshaduhu ay soo saaraan ay u isticmaaliyeen, sida teknolojiyadii oo kale, gaadiidkii oo kale, gaar ahaan teknolojiyadda isgaarsiinta iyo sanadaha hubka. Saddexda macdanood mid walba qayb baa kaga jirta. Marka waxaa lagu tiriyaa inay yihiin macdanta farakutiriska ah, isla markaana noqon kara gaashaan wadanka saddexda macdanood hanta ee gacanta ku dhigaana inuu noqonayo wadanka mustaqbalka teknolojiyadda gibilka hogaamin doona. Marka China waxaad sheegtay 179 isaguna soo saaro, sababta marka uu Mareykanka oo kale uga badsaday macdanta maxay noqonaysaa? Sababta macdanta uu Mareykanka uga badsaday China waxa weeye, China wuxuu hal abuur u leeyahay ama ku wanaagsan yahay marka la xuso xagga macdanta oo kale inuu macdanta kusoo saaro kharash jaban, isla markaana uu ku iibiyo kharash jaban, halka Mareykanku isagu waxa weeye kharash aada u sarreeya uu kusoo saaro macdanta.
خارج سعر آدو سريان وكوي بيو تاسمر كاو حي سببتي حتى مريكن كو انتي وسو ساري إن الدون كو كل إحضا ما دامي قالت هاي أول إحضا جيجة تشينة معدن توسو سارو أو كتشبان مركا البربر لغو معدن توسو سارو مريكن كو هدي حتى إسكريم ديين حقي خارج كو حسو سارك أي كو كل الدوناني سدو كلا تشينة وحوليمي استراتيجيات غاشانة أو لحي لحدن ضل أو صدح قاردوت كمدة قارد أفريكا آسيا يا يوروب إنه حريد برية يحريد بضبة ولا سمي سلامر كان استراتيجية داس كنتي إن وحكود لو بقول دول دود أو إنتي وقول تلاقي لين حرج كلا سمي قارك بضنه أي ست وصل مشروع عاوسو قلن مشروع عسنا هالكوديجي سوي هاي إن تشينا مستقبل كصوص عضاء النقطة تلك هو جامينية تكنولوجية تجيبلك ما دام أو هايستو كاوياشي وحصوصارك تكنولوجية إن حد جا جناسي سويدرك ودنا ذا معدن توكي بيو سي وقصنا يان تكنولوجية دي جديد كي قيبو كان نقطة كرهن جديد ككش قيادة تمرت إلكتريسيتي وحلو قياس حد جا العقدة سويدر سدين سقال بقول يسدي دي طبعا لبيع أفر بليون أو دولار صح. مركا إن علماء ذا نقالوا وحي تشينا ما أنت أي كترين يعني تشينا إنه النقضي حرنتي معدنها لفك هي نادر كها كبلك ويقول رأيان سد حدا معدنه استراتيجية كارهان مركا لأيقى التكنولوجية ده هي حقه وحصوصارك الجديد كيس كارسينت إن مركا معدنها استغلو صوصارا معدنها وحوي ولا قضاء وتشينا هبكو صوصارا واستعمالها وحوي هدي ودن كيسا وكيها لانا خرشير بوك صوصارا هدي ودن كمعدن تا قنيقة كوة een sida matala imka Congo kale gaar ahaan Afrika aad ugu badan ee tantalum macdanta la yiraahdo ayay caan ku tahay sax oo good kantal la yiraahdo ku qada marka Mareykanka iyo isaga ayaa goodkaas ku qabsaday een macdanta tantalumna waxay istaraatiijiyad u leedahay ama gaashaan ay u tahay in sanada hubka gaar ahaan gujiska badaha afkiisa hore lagu xiro oo ay tahay mid difaaciisa ka ilaalinaysa hadii ay isku dhacaan ee gaadiidka badda gooshay sida maraakiibto kale taasba Mareykanka gudka isku qabsadeen kama dambaystii waxa ku guuleystay China inuu gudka Mareykanka ka ceyriyo gacantana ku dhigo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee Mareykanka 14kii bishii 2aad 2020kii waxay soo saareen qoraal ay ku baahiyeen in macdanta cesium ay tahay macdan strategic gibilkana ay ku yartay inta laga helay sida awgeed ay mudan tahay in wadanka lagu ilaaliyo oo aan laga saarin China lolan lala galo America marka iyaduna waxay sameysay bishan August gudahaayda iyadoo horena uu odriska ugu jiday laakiin aad loo xojiyay waxa lagu magacdaray indhaha shanta indhaha shantina waxa weeye shan dal oo iska kaashaday sidii macdanaha naadirka ay lolan iyo tartan ula gali lahayeen China isla markaana China ay ugu hor istaagi lahayeen inuu noqdo gacanta ku haya macdanta adduunka شان تهدل وحكا ميدا مرايكنكا انجريسكا استراليا كندا نيوزيلان شان تهدل جبان ناسنا دوان وسيرك الدفاع وحصد انو قيب كان نقون دونا او دلك الليحاد اما ايش الليحاد ايكو صو بيرس ونقون دونا وحان الله يقانا عندها شان تهدل جماعة ديدي سلامر كان كوة جان جاين ان اي قيب كلا نقضان لولنك جيبلك معدن تفرق كتريسكا in waxa dhigtay in wadamada afrika ee qaar badan ay macdanaha inta badan laga helo isla markaasna labada wadan ee american iyo china ay inta badan ee loolan badan ee ku dhaxeeyo sida isku qabsan lahayn macdanaha halka laga soo saarayo faa'iidooyinka marka laga hadlayo china oo kale markuu macdantii ka iibsado dal kamida in afrika isla markaasina uu isagu iibsado faa'iidada marka uu jermanku ka helayo ee aan raahdo china uu ka helayo iyo dalka afrikaanka uu ka helayo in farqa u dhaxeeyo maxuu noqonayaa inta badan waxa la raadada dhaqaalaha Afrika waa dhaqaale dhig baxaya gaar ahaan macdanta iyo khayraadka Afrika ku duugan Afrikana waxa lagu tiriyaa qaarad urdina macdanta ku duugan iyo khayraadka ku jira wali aan wax weeye inta laga taabtay ama la isticmaalay ayaad u yartay hadaynu soo qaadano wadanka South Africa China ayaa macdan qudistiisa 80% gacanta ku dhigay South Africa waxay hodan ku tahay macdanta platinum ka loo yaqaan. Platinum kuna waa macdanta laga sameeyo halbeegyada adduunka si la qaatay sida mitrko kale. Oo waa bir temperature ka ama heerkulka ku dhalaalaysa oo aad u sareeyo. Sida awgeed aanu ku yimaneen ina fit santo ama dhirkeedii oo kordho.
birtaas oo kale ayaa China oo iyada oo markuu qodo qeyrin qaata dabeytu wuxuu geeyay intuu ka iibsado China ayuu dib ugu celiya. China-na waxay noqotay marka xarunta lagu kala hufo laguna sifeeyo macdanti. Marka isagu wuxuu kaga duwan yahay Mareykanka marka la eego, Mareykanku godka uu ka helo ayuu ku qodaa, godka markuu ka helo qodaa isla halkaasuu hanaanka kala hufida uu ku sameeya, dadka kharash fara badan bay ka qaata, halka China-na iyadu qeyrin uu qaato waddankiisi uu ku celiyo uu kala hufo dabeyta dib uu soo celiyo iyadiyo sicir jaban oo suuqyada adduunka uu kaga iibinayo. Marka China wuxuu isticmaalaa cheap labor, wax loo yaqaan shaqaale jaban, halka Americana isticmaalayso shaqaale qaaliya ama capital intensive, wax loo yaqaan teknolojiyad farabadan iyo adduun farabadan iyo shaqaale khibrad farabadan leh uu ku bixiyo dabeeto shaygu soo saaray qaali buu noqonaya. Marka macdanahani wax dhib leeyahay ma jiraan? Macdanahan haddii habraaca waxa weeye digniinaha kimikalka ah inta badan laga soo jeediyo aan la raacin, de khatari keeni kara oo sida matala imika macdanta uraniumka oo kale de halisteedii leedahay. Marka khubarada de xagga nuclearka ay ka hadlayaan, nuclearka inta badan laga sameeyo oo waliba Afrika hodan ku ah, gaar ahaan dalka Suudaan, gobolka Darfur, uraniumta aad bay uga buuxdaa. Marka dadka tacliimaad baa la siiyaa ah inaanay dhagaxanta meelaha yaalla aanay qaadan ee aad iskaga ilaaliyaan. Macdanta qaarkood waxay sameeyaan radiation ama radioactive baa la yidhahdaa oo shucaac ay soo daayaan. Marka habraaca digniinaha ciddii qaadata qadarka alle kasoo kuwii ka badbaadaysa, ciddii aan habraaca raacina waxa laga yaabaa inay dhib farabadan soo gaadhsiiyaan. Laakiin maanta adduunku wuxuu u jeestay oo loolanba aan uu ka taagan yahay Mareykanka iyo xulufada wato iyo China, iyaga oo markaa aada ugu loolamaya sidii macdanaha qaaliga ah ee laga sameeyo waxyaalaha smartphones-ko kale. Oo tusaale ahaan haddayna soo qaadano shirkadda Apple, dhowaan waxay lahayd China kama maarmi karno oo waa saaxiib dhow ayuu noo yahay. Agabka smartphone-nada aanu ka sameyno iyo kombyuutarada oo shirkadda Apple waxaanu ka soo iibsanaa macdantiisa, sida macdanta cesium waddanka China kasoo dhoofsana. America waa lagu sameeyaa cesium-ka, macdanta waa lagu qoda, laakiin tan America qaalisan, sidaa uga taa China jaban ayay soo dhoofsadaan. Markay soo dhoofsadaan dabeeto waxay ku sameeyaan smartphone labadii macdan way isku mid, laakiin kharashka ay ku soo kala baxeen iyo waxa weeye tacabkii galay ayay ku kala duwiin. Marka waxay dhawaan shirkadu xustay in China aanay ka maarmayn saaxiib dhowna uu yahay, isla markaana agabka teknolojiyadda mustaqbalka iyo imikaba gaar ahaan smartphones-ka, kamaradahoodu kala hadii la eego iyo sistemka ay ku shaqeeyaan macdanta qayb ka mid ah CCM-ka inay door weyn ka qaato. Marka loolankaasi wuxuu keenay inuu China-na isna gaashaan uu samaysto dalal farabadan uu xulufo la noqdo. Shuruucda sahaminta iyo macdan qodista qudheedu maxay noqon sayduna? Macdan intaan la qodin kulli cidda macdan qodaysa ama istaraatiijiyadda gaashaanka macdan qodista uu idman waa dowladaha. Marka intaan la qodin waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo Mineral Act oo ah habqoraalka shuruucda macdan baarista. Marka habqoraalka shuruucda macdan baadista la dejiyo ee baarlamaanku ansixiyo dalkaas, dalku doonaba ahaadee, kadib waxaa la ururiyaa dadka khubarada ah ee ku takhasusay macdanta, gaar ahaan geology oo kale, cilmiga geology-ga ee dhulka iyo saaminta macdanta. Markaasaa deeta saaminta, barnaamijyada saaminta la bilaaba, in sahamin araga la sameeyo oo ah physical survey, iyo in la sameeyo sahamin xagga satellite-ka in sawirro lagu qaado oo la ogaado macdanaha dhulka hoostiisa ku duugan ee dalkaas u leeyahay. Ma la oran karaa dalka Soomaaliland macdanahan sheegino qayb waa ka yahay? Haa, Soomaaliland waxaa lagu tiriyaa garaan waxay soo gelaysa Afrika si guud waa hodan. Soomaaliland wadanada ugu horeeya ayay ku jirtaa, gaar ahaan xagga dahabka oo kale, oo dee dahabkiisa laftigiisa khayraadkiibu ka mid yahay. Macdano kaloo wadanku hodan ku yahayna aad ayuu jira oo waxa weeye, gaar ahaan marka la eego gobolka Sanaag oo kale ayaa la yidhahdaa waa gobol istaraatiijiga ama gaashaana oo mustaqbalka haddii waxa weeye macdintiisa la qodo wax fara badan laga faa'iidayo. Sidoo kale gobolka Awdal buurta Siimoodi oo iyaduna dee dahab fara badan waqtiga xukuumadda hore laga qoday, iminkana dahab fara badan oo ceegaagana uu ku jiro, dahabka kasoo koo macdano fara badan laga helayo. Marka maxay kusoo kordhin kartaa marka iminka dahabkaasi ama macdanaha inta badan Soomaaliland laga helay, maxay dhaqaalihii dalka kusoo kordhinayaan? Macdanta waxay soo kordhinaysaa in dalku uu hodan noqdo, oo macdanta marka la qodo tusaale ahaan adduunkii loo iibgeeyo
أدون كي مركل لو يبقي يرد قالها كسر نقطة خسنة دي دولة كور دعية خسنة دي دولة دمر كور دعنة دولة دي نحبس من صعد كي ماموكا إيه هو مرك أيه كمارينس مركا دل كستا ومعدن لي وكفى يديستي وحوي وحطوري ليش فقرية سبب اللي مثلا لك جب حاجة ودم كنا وح سمين كنا ورشدة إن لسمايو إن تكنولوجيا دي أكله هلو كفى يديستو وجديد كي أكله يجينا لصنعين كريم ما دام الله يستمع ذنها استراتيجية.